xanuunkan waa xanuunada ka mid ah, inkastoo uuna daawo lahaa. Anigu 16 sanaan xanuunkan la noolahay oo daawada qaata. Dadkeenna inta badan waxay ku dhimanayaan waxaad qarsatay wuu qarsadaa baa layidhi. xanuunka dilaaga ah ee HIV/AIDS oo inta badan ku dhici jiray dadka ajnabiga ayaa haatan waxaad moodaa in dadka Soomaalidu sanooyinkii ugu dambeeyey uu si aan caadi ahayn ugu sii fidayo, iyadoo warbixinno badan oo lasoo saaray dhulka ay ku nool yihiin dadka Soomaalida. Dowladaha Soomaalidu ay soo saarayeen warbixinno ku aadan xanuunkan iyo sida uu ugu sii fidayo. Xanuunkan ayaa ku sii faafaya bulshada Soomaalida marka loo eego xilligii hore sidii uu ahaa. Haatan waa ay duwantahay oo dad badan oo Soomaali ah ayuu xanuunkan marba marka ka dambeysa ku sii fidayaa. Walaalka markuu dhinto waa la dumaalaa. Marka xanuunku markuu ku dhaco reerkii oo dhan, ka labaad oo dumaala iyo ka saddexaad oo dumaala, waxaa la leeyahay gabadha ayada la saari. Bismillaahida ugu horeysa waxaa mudan xanuunkan waa xanuunada ka mid ah, inkastoo uuna daawo lahaa. Anigu 16 sanaan xanuunkan la noolahay oo daawada qaata. Dadkeenna inta badan waxay ku dhimanayaan waxaad qarsatay wuu qarsadaa baa layidhi. Xanuunkan daawada lagu tacaala ART la yidhaahdo, dowladdu ilaahay kharasiyo bilaa lacag bay noo siisa. Dadka daawada ee xarumaha caafimaadka yaallo tokoorida awgeed u qaadan waaye xanuunkan. iminka waxay leeyihiin ma caro ilaahay baa ku dhacday, caro ilaahay maaha. Hergebku markuu kugu dhacay caro ilaahay maaha, maxaa wax kasta buu ka siibaa. Markii aad ilaahay ku abuuray, wixii aad ku dhimaan lahayd ama dagaal ku dhimata ama xabad ku dhimata, ilaahay baa kugu asiibataa. Ta labaad waxaan isleeyahay, labaad isaclamatay oo isguursanayso waa inay marka ugu horreysa isbaaraan. xanuunkaneeto nin buuran, nin sideedoo kale u dhuuban ma kale. Ruuxa waxaa lagu kala garanayaa inuu HIV virus la nool yahay. Waxaa lagu garanayaa waa in dhiiggiisa la baaro. Intaabaan idin sheegaya, dadkeenna Soomaalidana tokoorid ha iska daayaan. xanuunkaneeto wax wada cunid, neeft, qufaca, hindhisada, waxyaabaha la midka kuma dhaafo. gogoshii aad wada seexataan iyo wixii oo dhan kuma dhaafo. dhiigga iyo dhiigga ruuxa xanuunka qabo iyo ruuxa caafimaadka leh hadday istaabtaan waa la qaadsiin karaa, taa waa laga taxadiri karaa bay ka dhigan tahay. Dadka Soomaalida wax ruux intuu halkan istaago, anigoo Axmed Cabdullaahi ahaan oo dadkiisa intuu hor istaago, wacyigelinaa ma jiro. Run ahaantii baan idin sheegay, dad badan oo magaaladan degan oo daawooyinka si u qaataan, anigu aan wacyigeliyaa jiro. Hebel iyo hebel lama dhahao, sharci baa jiro oo sharciga HIV/AIDS-ka jiro. Dee anna ajar baan samaysanayaa, inuu ilaahay iga dulqaadana waa laga yaabaa. Anna ilaahay baa keenay adduunkani, keeno iyo abuuray, inuu ilaahay iga dulqaadana waa laga yaabaa. xanuunkan dilaaga ah ee HIV/AIDS ayay bini'aadamku aaminsan yihiin inuu ka dhasho carada Alleh, waxaana bulshada Soomaalida looga digayaa in ay xilliyada isguursanayaan ay iska baaraan ka hor inta aanay lamaanuhu nolosha ku midoobin, sidoo kalena taxadar dheeraad ah ay bulshadu ka gasho maadaama xanuunkan fiditaankiisa marba marka ka dambeeya uu aad ugu sii fidayo dhulka Soomaalida. Dr. Siyaad Heer sare, telefishinka CBA jigjiga.